ciidamadan guryaheena ku soo siqayay ee maalin badegmo iyo tuulo soo qabsanayay hadeerna aynu ilaahay hadda sahlanayno waxaad moodaa in ayan iyagu waxba la harayn oo iska daa ciidamadeena ee dadkii shacabka ahaa ee waddada marayay iyo dadkii waalaa iyo dadkii xanuunsanayay iyo mayd maxaa la sii sidaa ugu dambe keeba ugu dambeeyo rakaabkii gaariga ahaa ee halkaa maraya ninka sheekha ahaa lagu dilay weli inaynu inagu turaale ku jiraa aad moodaa ilaahay dukur iyana ayan waxba la xarayn qaniyo qaniya kaa goysa waxaanu caalamka iyo dowladda soomaaliya iyo ummadda soomaaliyeedba aanu u sheegaynaa dulqaadka waa naga soo dhammaada intaanu dulqaadan karaynin waanu dulqaadannay waanu awoodnaa tol baanu u leenahay allah caadiloo guushanna siiyey baynu haysannaa wixii bishan ramadaan ka dambeeya ilaahay aduu kuu roon yahay maanta iida la iiday waxaanu la haraynaa ma jirto waxaanu la haraynaa ma jirto haddii reer sheekh isxaaq innaba caqli uu ku dambeeyo caruurahooda ha naga kaxaystaan guryahoodii ha kula noqdaan deegaankooda ha ku ekaadaan dalkayaga ha nooga baxaan oran mayna naga guuro gurigeynba iyo goobxu joogsada ah waxaanu leenahay deegaankiinna iyo dalkiinnaba ku noqda walaalayaalow inama wada qaado deegaankeennu taladeennu taladayadu inama wada qaado wiilka baydhabo jooga iyo wiilka hargeysa jooga annaga nooma kala duwana wiilka berbera jooga iyo wiilka baraawo jooga soomaalinimada ka soomaaliga abaabana xiga ee baydhabo jooga iyo ka berbera jooga ee soomaaliga ah baana xiga inaga maxaa ina deeqa inaga midnimaa ina deeqda inaga ilaahay nimcadan uu ina siiyey ee quluubteenna isu soo dumay ee danteenna inaynu ilaashanno waxalaalay iyo wixii waxyeelaya ee dhibaato u geysanaya arrintaa uu sheekhu ka hadlayey cadowgu inagu soo daayey ee khamriga ah la rabo in wiilasheenna la ysku dilo sidaynu uga hortegi lahayn waxalaalay wixii midnimadeenna waxyeelaya sidaynu u ilaashan lahayn yaa ina deeqda oo ilaahay aduu kuu roon yahay inaynu ilaashanno oo ku fara adeegno loo baahan yahay waxaa ina deeqda in aynu u midowno oo aynaan waxba kala harin dhibkan ina dul saaran sidaynu isaga qaadi lahayn waxaa ina deeqda dalkeenna iyo deegaankeenna oo inoo xora oo wiil asaageeni uusan inagu haysan ama inagu handadayn waxaa ina deeqda inaynu talada soomaaliyeed ka mid noqonno oo aynu go'aan ku leenahay ee aan la inoo talin waxaa ina deeqda in waddankeenna iyo deegaankeenna qof kastoo soomaaliyeed uu ku soo dhowaan karo oo degi karo oo ku noolaan karo oo aan wiil kale oo hargeysa ka yimid uusan ka kaxayn karin oo ka eryi karayn waxaa ina deeqda inaynu allah casa wajalla si xora u caabudno